halkan waa xarunta waxbarashada farsamada gacanta ee Garoowe GVTC waa xarun waxbarasho oo lagu baro ardayda xirfadaha kala duwan ee gacanta oo shaqo abuur u ah qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada waxyaabaha macadkan lagu barto waxa ka mid ah harqaanka ilaansaarka korontada solarka computerka iyo tubeeste qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka farsamada gacanta ee Garoowe ayaa dhankooda ka warbixiyay xirfadahan ay bartaan oo ay rabaan in ay ku shaqeystaan mustaqbalka. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan ahay arday dhigta macadka farsamada gacanta Garoowe GVTC. Xirfadda aan ka barto waa auto mechanic. Waa dabka gaadiidka iyo mechanical. Weeye. Waxaan xirfaddan hadda dhiganayaa muddo aniga saaxiibadayba 4 bilood meel haasa. Masha Allah wax fiican ba ka fahmay aan oo ka faa'iidnay. ku banaanka toolanta banaanka toogta waa weeye oo aan heli kada fursad aan oo kaleeto waqtigu u saamixi karo waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaaneen ayagu ku biskareynaya waxa ay isleeyihiin guulba ka keeni kada xirfadda isleeyihiin guulba ka keeni kada magacaygu waa Cabdikaafi Cawl Abshir waa ku dhowahay Milga Media halkaan aan joogno waa xarunta fursadda gacanta Garoowe GVTC halkaan waxaan ku sameynaa practical ah solar oo xiraha hab siyaasa sida hadda wada arkaysaan oo kale waa shaqeynaya waa kan waxa isku xiran laba battery oo ku xiran converter-ka iyo solar-ka solar-ka waxa ka imanaya labada xarig oo wax tagayaan charge converter-ka tagayaan waxa ka galaya halkan sidoo kale waxa ka imanaya battery-ga labada xarig baa ka imanaya oo iyaguna ku xirmaya solar lambadii oo ku xiran oo ifaysa waatan marna waa la deynayaa marka waa baari karaa fursada gacanta waxay ku dhaliyay inaan arkay magaalada xogaaf skills-ka oo dad Soomaalida ay ku yidhahay anigu markii aan secondary ka baxay aan jaamacad bilaabay jaamacad aan oo dhigta waxaan raasay inaan skills bartaan ku shaqeeyo inta jaamacad aan dhiganayo markaas aan fourka baxay waxaan raajiyay skills haddana insha Allah mar dhaw waa dhamaan doonaa inaan ku shaqeeyo raasinaya tumaacay waxa uu Khalis Maxamuud waxaan bartaa xirfadda macadkan akhriyaanka waxaan igu dhaliyay baahi iga muhiim bay ahayd inaan xirfadda ku shaqeysto qoyskayga iyo ilmahayga ugu shaqeeyo bulshadana ugu shaqeeyo haddana waan bartaa waxay baan iga dhiman insha Allah intaan ku dhameyn lahaa aniga iyo qoyskayga ilmahayga family-gayga inaan wax ku barto wax ugu tasho ku shaqeysto nolol fara dheer aan ka helo baan ka rajaynayaa macalin cabdul cali warsame oo bara ardayda macadka qaybta makaaniga ayaa ka sheekeynaya faa'iidada barashada xirfaddu ay u leedahay ardayda iyo bulshada ardaydan ayaan wax barnaa muddo badanna waxaan u baraynay koorsiyo badan way ka baxeen ilaa iyo meelo badan bay hadda shaqooyin muhiim ah ay ka qabtaan magaalada Garoowe dhexdeeda ha noqoto tuulooyinka iyo degmooyinka ha noqoto gobollada kale ilaa iyo reserve area farsamada gacantu waa waxa adduunyadu hore ku martay tiknolojiyadu maalinba nooc cusub bay keenaysaa maalintii hore iyo maanta shaqo isku maylaa tiknolojigu waa waxa wadamadu horumar ku gaareen horumarku waxa maanta lagu gaaray oo layna kaga tegay oo in waxa weeye waa farsamada gacanta wixii marka farsamada oo loo baahan yahay waxaan rabnaa in la barto ummadda yimaadaan gacanta ay wax ka bartaan shaqooyinkana ummadda ay ku saacidaan oo waxbarashadana ay tagaan baan u baahanahay farsamada gacantana si weyn loo soo buuxiyo waa in salaamayn burhaan faarax ducaysana waxa uu ka mid yahay maamulayaasha macadka waxa uuna iga warbixiyay macadka farsamada gacanta ee Garoowe waqtiga la aasaasay iyo xaaladaha uu soo maray macadka farsamada gacanta Garoowe waa macad farsamada gacan ama xarun farsamo gacan taasoo ka shaqeysa sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro badan oo farsamo yaqaana si loo guuleysto ama looga hortago sidoo kale laga takhalusiyo ama loo ciribtiro shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyaradeena guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba macadkan waxaa la aasaasay oo la dhisay 1994 taasoo u dhisay macadkii bankiga horumarinta islaamka ama Islamic Development Bank baa dhisay wuxuu shaqada bilaabay 2006 ilaa iyo 2006 ilaa iyo hadda uu shaqeynayay 2006 ilaa iyo hadda waxa ka baxay arday ka badan 9000
sagaalka kun oo arday wax isku jiraan wiilal iyo gabdho ba isku jiraan ee guud ahaan marka loo fiiriyo ardaydaas 85% waa shaqeeyaan ee macadkan wuxuu ka kooban yahay qaybo kala gadisan ee saddex qaybood buu ka kooban yahay ee qaybta waa qayb skills-ka iyo farsamada gacanta oo dhamaan waxa lagu bartaa sida korontada solar-ka computer-ka qarqaanka iyo tubistaha iyo ilaansaarka iyo wixii la mid ah baa lagu bartaa ee qayb kale waxa jira secondary ah oo farsamada gacanta ee dugsi sare oo farsamada gacanta qaybta ayadu waa dugsi sare ee sanadkan baan bilaabnay ardaydu way ku jiraa hadda ee form 1 bay ka bilaabeen ee ardayda form 1 ka marka waxay qaadanayaan sida caadiga secondary caadiga qaadanayaan 4 sano oo dhameystiran weeye saddexda sano ugu dambeeya waxa xoog la saaraya farsamada gacanta ee sida korontada iyo dhismayaasha iyo wixii la mid ah baa xoog la saaraya ee sanadka horena waxay qaadanayaan maadooyinka caadiga ah oo secondary ah bay qaadanayaan marka ardaydaasu waa barnaamij aad u muhiim ah waxaan naga la shaqeynaysaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland baa naga la shaqeynaysaa ee waxa kale oo jira barnaamij kale oo isagana ee engineering ah ee kaasoo lagu barto beeraha iyo xanaanada xoolaha ee solar-ka oo 4 sano ah iyo decoration and interior design-ka naqshadeynta iyo qurxinta dhismayaasha lagu barto Soomaaliya inta badan dhalinyaradu waxa ay la kulmaan shaqo la'aan baahsan waxa ay fursadaha ay shaqo ku helaan dhalinyaradu marka laga reebo kuwa xirfadaha bartay Maxamed Daashane warbaahinta Milgo magaalada Garoowe